Dowladda Raashka ayaa markii ugu horeysay sheegtay inuu khasaare ka soo gaaray dagaalka ay ku gashay Ukraine. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Raashka ayaa markii ugu horeysay qiratay khasaare, ha yeeshee ma aysan cayimin tiro sax ah. Waxaa jira dhimashadii dhaawac soo gaaray militariga Raashka intuu socday howlgalka qaaska, ayay wasaaraddu ku tiri bayaan ay soo saartay, kana soo saartay magaalada Moscow sida ay tibisay wakaaladda wararka ee dalkaas. Khasaaraha soo gaaray ciidanka Raashka waxaa dhowr jeer ay ka yartahay tirada khasaaraha gaaray kuwa qarandoonka la burburiyey, ayay sidoo kale ku tiri bayaanka. Iyadoo ay taasi jirto, wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca Ukraine ayaa iyana waxa ay sheegtay in khasaarihii ugu badnaa ay gaarsiiyeen ciidamada Raashka, kuwaas oo ay sheegeen in gawaari badan ay ka gubeen. Ukraine waxa ay ku qiyaastay khasaaraha ilaa iyo haatan gaaray militariga Raashka inay kaliyihiin 4,300 oo dhimasho askar ah, 27 diyaaradood oo la gubay, 26 helikabtar oo iyana la gubay, 146 taangi oo madaafiic lagu garaacay lana gubay, 706 baabuurta gaashaaman ee dagaalka, 1 nidaamka hubka difaaca ee hawada, 30 baabuurta humfiiska loo yaqaan, 60 booyadood, 2 diyaaradood oo daraniska, iyo 2 doomood ayay sheegeen dowladda Ukraine in khasaare intaas la'eg ay gaarsiiyeen Raashka. Dad aad u tiro badan ayaa laga soo wariyay dhinaca kale oo shacab ah in lagu dilay dalka Ukraine markii uu Raashku weeraray, iyadoo dagaalku si baahsan ugu dhacay dalkaas maalintii shanaadna cagaha uu la sii galay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay xaqiijisay ugu yaraan 64 qof oo rayid ah in si kasta loo dilay, inkastoo ay raacisay inay rumaysan tahay tirooyinka dhabta inay ka badan yihiin maadaama madaafiicda goobo guryo u badan ay ku dhacayeen, sababtuna ay tahay in warbixino dhabaan goobahaas laga heli karin. Wasaaradda caafimaadka ee Ukraine ayaa saaka roortii sheegtay in 352 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan 14 caruur ah la dilay tan iyo bilowgii duulaanka Raashka. Waxaa kaloo ay sheegtay in 1684 qof oo ay ku jiraan 116 caruur ah la dhaawacay inta howlgalladan ay socdaan. Iyadoo ay taasi jirto, wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska waxay barteeda Twitter-ka ku soo qortay warbixin sirdoon oo ku saabsan xaaladda dagaalka ka socda Ukraine. Warbixinta ayaa lagu xusay in inta badan ciidamada Putin ee dhulka ay ku hareen in ka badan 30 kilomitir waqooyiga magaalada Kiev. Waxaa lagu hor istaagay ciidamada Raashka ku sii siqista dhanka garoonka Hostomel, taas oo muhiim u ah Raashka. Dagaal culus ayaa iyana ka socda agagaarka Chernihiv iyo Kharkiv. Si kastaba ha ahaatee, labadan magaalo weli waxay gacanta ugu jiraan Ukraine. Waxaa jira isku dayo la doonayo in lagu xakameeyo xogta dagaalka ee ka imaanaya dadka Raashka. Ciidamada qalabka sida ee Raashka ayaa markii ugu horeysay noqotay qasab inay qirtaan khasaaraha soo gaaray. Dhinaca kale, iyadoo ay xaaladdu sidaas marayso maalintii shanaadna dagaaladu ay socdaan, ayaa dowladda Belarus waxay sheegtay inay diyaarisay goobo lagu martigelinayo wadahadal u dhexeeya wufuudka kala socotay Ukraine iyo Raashka, iyadoo duulaanka maamulka Moscow uu ka qaaday dalka dariska ee ka dhaca dhanka galbeedka uu galay maalintii shanaadda. Dowladda Ukraine ayaa ogolaatay inay diblomaasiyiin u dirto meel u dhow xuduudda Ukraine iyo Belarus, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in Aleksandro Lukashenko, madaxweynaha Belarus, uu diyaariyay ciidamo ku biira duulaanka lagu qaaday Ukraine. Goobta ka dhacay wadahadalka Ukraine iyo Raashka waa la diyaariyay, waxaa la filayaa imaanshiyaha wufuudda ayaa lagu soo qoray bogga ee baraha bulshada ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Belarus, iyadoo warbixinta la socota sawirka miiska dheer oo ay ku xardhan yihiin calamada Raashka iyo Ukraine. Anatolia Glas oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa yiri wadahadaladu waxay bilaaban doonaan goor dhow, isla markaana dhammaan wufuudda markay yimaadaan goobta kulanka. Dowladda Ukraine ayaa tilmaantay in kulankani wax natiijaa ka soo bixi doonin, waxaana madaxweyne Volodymyr Zelensky uu isna sheegay inuusan filanayn in wadahadalada ay ka soo baxaan natiijo wax ku ool ah. Sida haddii jeer dhacda, runtii ma rumaysanin natiijada shirkan, laakiin ha isku dayaan un, ay yiri madaxweyne Zelensky. Maalintii shanaad ayuu cagaa la sii galay dagaalka iyo duulaanka Moscow ee ku qaaday Ukraine, waxaana magaalooyinka dagaalku ka socdo qayb ka ah Kiev waqooyigeeda iyo sidoo kale magaalada kare ee Kharkiv, kaas oo qaybo ka mid ah ciidamada Raashka iyo kuwa Ukraine ay ku dagaalamayaan. Yaxye Maxamuud Maxamed, Shabeelle TV. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.